حزبiga mucaaradka ay wadanayo waxa munaasabad ballaaran lagu sameeyay hotelka Marodijo ee magaalada Hargeysa taageerayaalka soo jeeday konfurta magaalada Hargeysa kuwaas oo cududooda taageero muujiyay xisbiga mucaaradka ee wadanihi munaasabadani had mid mugu yimisan la isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadanihi ayaa waxa go'aantii munaasabadaas hadal kala duwan ka soo jeediyay taageerayaashani ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadanihi kuwaas oo faafayeen ka bixiyay ujeedooyinka kala duwan ay ugu soo diga rogteen xisbiga wadanihi anigu haddaan ifraaynahay doorashada cabdiraxmaan si gaara ayay ii taabanaysaa cadaalad dambe nin madaxoo mar dambe waxa hoomadda ku takrifalayaa maalinta uu madaxweyne noqdo jiri mayso maalintaan madaxweyne noqota ilaahay wuu kaa dhigayaay shacbiga reer somalilan inaad tustid cadaalad socota inaad taabsiisid waa taa cadaalad dalashabo inaad ku tiraado waxaan u mahadnaqayaa ardayga dan wadaago sida murunqa iyo muga iyo miisaan kale isku babataageen xisbiga waxa weya xisbiga kuniya waxaan oranayaa maamaa baa halka ka socotay gooraanba waraabaa la yidhi weliga caanama aragta wuxuu yidhi habeen bay igu dhaweyd buu yidhi habeen laba ninoo geeljiri uu nina xerada gudaheeda ku jiro ninna uu dibadda taagan yahay oo wax madow isu dhiibaya buu waa hanuubkii wey xisbiga kuniya halkaa horta sidaasuu ahaa xisbiga wixid ayaan ahaa oo gudoomihii gobolkaan ahaa waan ka soo wareegay markii aan ka soo wareegay waxaan isku taagay labadii xisbiga kalean isku taagay labadii xisbi markaan isku taagay mid wuxuu noqday oo aan ku arkay shar iyo khayr wixii uu lahaa mid filimkiisii la daawaday ayn ismaqalan yar fadlan filimkiisii mid la daawaday ayuu noqday filimna haddii dadku daawado oo laga bogto waa la nacaa dadku wuxuu u baahan yahay oo muuqatay waddani baan isku taagay filim cusub oo 30-kiisii socdo oo hordhaciisii la arkaayo ayaa iga dhex muuqday waddani kelmo waxaa leeyahay xisbiga waddani ee uu maanta bulshada ciiska fadhiyo waxaan leeyahay kulmiye dadku wuxuu ku nacay kulmiye dadku wuxuu ku nacay ayaa la doonayaa in laydinku doortan inaad dhameeshaan ciddii aynu joognay ee aynu isii mashkiladda maanta aa ku jirtaa wuyda ka saari karayaa ayaa aynu caashaqnay nu doonaynaa inaynu doorano ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in guusha ilaahay na siiyo anigu waxaas lahaa dhaktar cagweyn ahaan siyaasadda mar baan galay markii hore waxaas lahaa siyaasad tiyoo ku saaqaday siyaasaddaba weligaa dib hau geymaasi rajo weyn bay gashay waxaana idin ballan qaadayaa inaan nama firfircooni kale naf kale aan isgeliyo nimahaan saaxiibahay waan ka wada tirsaday xisbiga uci waa jamaal cali xuseen iyo ninka leedaa cali guray oo ku dhacay booshii kulmiya boqol jeer ayaa uga digay inay ku dhacaan booshaa kulmiya waxaan leeyahay nimankaas aad baa uga xumay inay ku biiraan xisbiga cadada iyo qoomumada ee kulmiya maanta waxaan leenahay xisbiga kulmiye geeda ha loogu yeedo xisbiga wadanina ubadda ha loogu yeedo labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga wadani ee u soo dhabaradaygay 10 sannadood muddo gaadha maanta inuu halkii uu doonaayay ka gaadho haabhaabanaayo waxaan leeyahay ku sii dhiiro waynu haynaaye ku sii dhiiro inta aad kursiga ku fadhiisanayso gebagabadii munaasabaddaasi waxaa hadalo kala duwan oo soo dhoweyna ka soo jeediyey murashaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaana uu yidhi maanta ummaddu waxay ka daashay waa ugu iska joogtaa maamulka kulmiye
وهي مانتا ومدن لو شو ديرين جليات وهي سا سلام ربما توهي تريد تبيه وعبك أنا كلمني معلوم بالله عيب على صوت أبا أنت لقى حكمي لا سير بالك تاسو كوسير أدا نور سير بالك ما أنت أشري وكسر نوم وياك ما تكاري سير بالك أوفكي بهيم ركبي سير يكيلو بس كورا ما يبغى أي ما ينلشين يوم لا بيكشين ما أنت شعبي isku sabati xoriyo maamulkii ugu horeeyay xisbiga mucaaradka wadani munaasabad sidan oo kale taa u sameeyo taageerayaal ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa balse maalmihii ugu dambeeyay munaasabadahan ayaa ahaa kuwa istaba joogahay waxa Khalid Bakayle fogaanay raga xorta Star TV Hargeysa.